agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu weheliyay safiir ku xigeenka safaarada Taiwan ee Soomaaliland ayaa si wada jir ah u daafuray mashruuca kobcinta iyo tayada wax soo saarka beeraha Soomaaliland oo iska kaashan doonaan xukuumadda Soomaaliland iyo dawladda Taiwan waxana mashruucan kor loogu qaadayaa khudaarta iyo wax soo saarka beeraha daafurka mashruucan waxa goobjoog ka ah mas'uuliyiinka kala socday safaarada Taiwan iyo wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Roble Cabdi Muuse kaasi ka hadlay waxana uu ka warbixiyay muhiimadda mashruucan iyo waxyaabaha kaga duwan yahay mashruucii hore waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan inay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda runtii hadaanay fursadahan aanay abuurin aan laga faa'iideysan kareen runtii noo abuuray fursadan marka horeba inoo ka shaqeeyay abuurtaanka fursadan waxaan u mahadnaqayaa asxaabteena reer Taiwan arrinkan aynu ka wada shaqeynaynay uu kaga duwan yahay runtii mashaariicdii hore ee waddanka hore looga fulin jiray dhowr dhinac oo dhanka koowaad ay yihiin kow horta maaha mashruuc ay cidii Soomaaliland ka wada caawinayso waa mashruuc iskaashiya oo Soomaaliland iyo wasaaradda beeruhuna ay in ku biirinayaan Taiwan iyo dee wakaalada Taiwan ama safaarada Taiwan ee Soomaaliland iyo Taiwan ay in ku biirinayaan oo waa mashruuc iskaashiya talabaad uu kaga duwan yahay waxa weeye in mashruucani uu aad u khuseeyo runtii marka laga hadlayo horumarinta beeraha wuxuu culays ka saarayaa mid ka mid a tiirarka horumarka lagu sameeyo kaasoo ah runtii xirfadda in aynu ka barano tabta ama xirfadaha ay Taiwan isticmaasho Taiwan waa waddan dhul ahaan yar laakiin wax soo saarkiisu aad buu fiican yahay xagga beeraha marka waxay isticmaalaan tabo lagu kordhinayo wax soo saarka dhulka oo tiro dhul yar la isticmaalayo haddana la isku dayayo loogu dadaalayo in laga soo saaro dhulka yar inta ugu badan ee wax soo saara ee kasoo bixi karta mashruucani runtii wuxuu inaga caawin doonaa bal ugu yaraan inta la beero sidee baynu sare ugu qaadi karnaa wax soo saarkooda waxa uu khuseeyaa cash crop-ka waxa la yidhaahdo waxaa la samayn doonaa beer bandhigeed ama waxaa la yidhaahdo demonstration farm beertaasoo markaa tababaridii ama xirfad gudbinti ma aha noqon karto mid theory keliya taa waxaa la socota practicality waxa isaguna halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan ee Soomaaliland waxaana uu sheegay Jamhuuriya Taiwan and Jamhuuriya Somaliland on last August 17 is means waxaana uu ka hadlay iskaashiga labada dhinac ee Soomaaliland iyo Taiwan isagoo xusay in mashruucani beeraha uu ka mid yahay saddex mashruuc oo dawladda Taiwan iyo Soomaaliland iska kaashanayaan isla markaasina kala ah beeraha caafimaadka iyo tiknoolajiyadda ICT cooperation Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur Telefishinka Qaranka.